السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا نزلين بيوت شانل كحل كسو دبادة شانل كيغا ما أنت بحاربا إنا سوبينو ما إيه رمضان نايت روتين كيغا وحان قبتها بينكي أفتر محالي جر أفر وهكاسا وجيدين ما أنت سيمبل لي واي وحسن سهول هاتشاق مكو مجرطو واي أفر كبنانكا كسو أفرناي مركا قريق شاق متعالى ما أنت sida u jeedaan hadda scrapkan ama macallahay gacmaha ee ramadaan markii lagu jiro alaaba zaid loo dhaqaa shaqo zaid loo qabtaa gacmihi dambu macallahay ka sii qofleen qinaaya way ka halaabayaan ciidni way soo dhowdaa maasha Allah ka faa'iideysi wacan waxa soo geli doona waxaan ka soo bii sidaan soo bii ba channelkayga soo gelinaya sidaas la socda u jeedin gacmihi he maasha Allah tabaarakallah marka saaxiibta please hadaan ugu xusbtiin subscribe noo saar hadaa horey noo joogteen comment like una sii sheegri asxaabtaada kale te marka waxa hadana waxa soo tukanaya salaada oo cisha soo tukanaya cisha noo jooga waxa lahay waxaan qabto malahan habeen habeen wax shaqaabtaa habeen habeen waxa ku dhacay iskana sanale marka maasha Allah maanta afurma karinay marka banaanka ka soo afurnay maasha Allah tabaarakallah shaqasas emi taalo marka kasta waxaan la wadaagayaa waxaan qabto maanta ramadaan uu yahay maasha Allah ramadaan maanta waxaanu tahay 17 inoo tahay marka fiidiyo waqti uu leeyahay gaarayna waxaan ka maanta fiidiyo tahay guriga maxallahay leerkii waxa iska daminaaya maxallahay iftiinka zaidka habeenkii mujjal yani waxaan jeclahay habeenkii guriga uu yahay maxallahay si mugdumugdumku yahay jecelahay waxaa iska shitaa kendalyaashasa iska shitaa maasha allah marka waa kastaa uunsi iska shita guriga waa soo carfiste dhac icecreamkeyga soo qaatay laisku qaboojinaa fahantee maadaama icecream ani markasta mucun habeen kastana mucuni habeen habeen la cunaa marka icecreamka waa lagu cayilaan fahantee cayilka laiska ilaalinooya ya marka waa kastaa ujeedin icecreamkeyga soo qaatay haddana waxaa fiirsanoyaa weydiima barnaamijkana fiirsano maasha allah sanad kasta ramadaan kasta waa la socdaa aad aad wax badan ugu bartay oo wax badan laga faa'iideysanayaa marka waa kaasa haddana maxaa la laptopkayga soo qaatay tukaankayga ama websitekayga ku jira onlineka Etsy maxaa lahay saakooyinka ciidi maxaa lahay waxyaabo badan aan ku gadaa marka hadda u baahan tahay nizlin fashion way tukaankayga waa kaasa maxaalta meel kasta aad joogtid oo lagu soo diraa lagu soo deliver gareynayaa hadda u baahan tahay saakooyin qurux badan oo maxaalahay oo haddana seel aa jiro maasha allah marka waa kaasa hayna la socda night routine-kayga halaas uu ku isla